nabiga uu ii diyaarsana waxay tidhi macnaha markii hore waan waxaan u noolaad sidii boqoradii sariir baa ii taallay weyn jiifkaygu dee wuxuu ahaa iyo fadhi iyo adduunyo waxayga waa soo rartay guriga hooyo ilaa reer soo noqonayaan u ekayne guriga hooyaan geysan halkaas ayuu ii yaalay aniga iyo odayguna saasaa isku waafaqsanayn waxay tidhi anigoo xaamilo ah oo tayadii la yaaban oo xaaladdu igu adag tahay baan imi sidaa daraaddeed meel eber ah wax kama bilaabin waxay tidhi waa iska xanxanuunsaday hooyo iyo dee dadkii waa la og yahay ninkii inuu meeshii meelihiisii iibsaday anigii laysoo furay xaaladii waxa weeye gurigayagii baan iska iba aniga qol baa lay siiyey qolkaygii baan iska degay waa umulay bay tidhi gabar baan dhalay gabadhaydii yarta ahayd alxamdulillah taasaan iska korsaday sanad baa ka soo wareegtay oo hadal ii baratay labay sano oo hadalkii ii baratay oo ii kacday oo waxay tidhi dahab baan haystay soo maahan iyo bay tidhi xoogaagaas macnaha aqalkii aqalkaygii baan iibsaday waxaygii baan inta isku jacbustay baan waxaan dhistay bay tidhi waxaan samaystay meel maqaaxi ah oo shaaha lagu cabo meeshaydii baa ilaahay ii kala kiciyey bay tidhi gacan dad kale iyo hooyo waxaasaa loo baahan yahay iyo aabow ilmaha caano iyo sheekadaas waa soo afjaratay anaa ku filaaday gabadhaydii waxay tidhi meeshaydii baan tumay sanadii saddexaad caruurtaydii baa niyadda igaga jirta qalbigaasa ay dhaqaaqayaan waa baqayaa bay tidhi aad baan u baqayaa aad baan u xishoonayaa waxaan ka xishoonayaa waalidkii waxaan ka baqayaa waalidkay in la yidhaahdo ninkii bay rajo ka qabtaa haddaan idhaahdo ilmihii waa baqayaa aad baan u baqayaa bay tidhi hal sano meeshaydii markaan ka shaqaysanayay bay tidhi baa ilmihii igu soo dhaceen alleyli alleyli aad u tabaabushay saan isidhi calaa iyo kulli xaal afar sano oo afka ka xiran baan joogay markaasaan waxaan bilaabay waa inaan caruurtii soo arkaa caruurtii waa weynaadeen way hilmaamayaan alalala hooyo bay tidhi markaa waa ila ogoshay waa ila rabtaa inaan soo arko oo raalli bay ka tahay aabbe iyo mid walaalkii oo weyn baa waxay leeyihiin maa maxaa ku waalay iimaanka lagaa qaaday maxaa ku waalay ma ninka reerkoodii kugu dilay halkaa uma dhaafi kartid baa laleeyahay iscelceliskii iyo muddo intii xoogaa ma aragtay aan issii celcelinayay oo aabbe iyo ninkaa iyo aan ka gowsgaabsanayay shan sane igu gaartay bay tiri lacag baan helay meeshaydi waa ii laba kacday bay tiri si fiican bay igu laba dhacday gabadhaydii yarayd waa ii weynaatay markaa wax aan cid uga baahanahay ma jirto waalidka kama maarmo deede waalidka iyo walaalka iyo ma garanaysa waa garabkaygii gabar meesha igala shaqaynaysa baa ii nahaade meesha kusii wareegoo siihay waa dhaqaajiyey tow shan sano oo afka ka tolan baan markaa joogaa oo aan joogaa bay tiri oo iska shaqaysanaya gabadhaydii yarayd waa ka tegey bay tiri gabadhii yarayd anigu ma ka haysan waa ka tegey baabuur baan raacay bow wuxuu ila sii socdaba daaragti baan waxaan u tegey magaaladii gurigii baan gargaraacay bay tiri gow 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 boqoradda barakaysan baa waxay ii keentay maasha allah khayr alaabsi bismillah maasha allah tabaaraka allah khayr alaabsi waxa dhacday gurigii baan tegey bay tiri saan usii socday baan gurigii reerka islaantii maamadii baan ku gargaraa gow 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 gabadhii waa iga furtay bay tiri gabar walaashiisa oo ninka la dhalatay baa iga furtay ebla iyo saataya meeshu waa isku soo boodnay waa isunundunka naga faraysa iyo waraan alxamdulillah hooyo meeday
oyo waa dhimatay baytul walaal allah u naxariisto waa isku naxay cagihii baan qaadi waayay maxaa ku dhacay oohin baa iga soo daartay sababtoo ah maamadu waa maamadii aan ku tiirsanaa awal oo ninkan iga dhicin jirtay allahu raxmado markaasaan idhi kadib oohintii iyo cabaar maaragta maya dhima laha oo markay gabadhii tiri baan idhi ciyaalkii iyo meeye say tiri walaalay ciyaalkii iyo hebel maraykankay jiraan waran baa qalbiga ii dhaafay bay tiri oohin taan ooyayay oo maamada baa isi istaarantay bay tiri waa laba kacdays aad baan u ooyay bay tiri waa qaraacmay waa aamusi waayo walaalay hooyo allihii lahaa baa la tegay aamus waxaan ka ooyayaa bay tiri waa maamadana waa ka naxay caruurtaydiina waxay tiri gabadhii waxay ugu tiri ninkaasi tegiyey muddo saddex sano iyo afar sano waa maqan yahay afar sano waa maqan yahay hadda iska aamusay bay tiri marka waa aamusay waxaa jirtay islaan dukaaniga soo horjeeday gurigaya kasoo horjeeday lahayd islaantaas waxaa qabay reerkan magaalada degan iyo dee gobolkan oo dhan laakiin aniga iyo iyadu isku hayb baan nahay oo waxay kasoo jeedaa macnaha haybta maxaan kuu sheegaa dee qabiilka kore oo dhakada sare ah soomaali waa dhowr haamood ee haamaha mid ka mida bay madaxa sare ka wadaagaan suma dhowaa halkaasaan ka qaraabsan jiray islaantii baan aaday bay tiri iyo dukaanka oo waxaan isleeyahay bal ka hubi warka ay kuu sheegayso gabadhaani baan isleeyahay waxaan tegey dukaankii baan tegey gabar baa gadaysa gabadhii baan salaamayo seetahay ma fiican tahay alxamdulilah maamadii baan rabayo waxay tiri gabadha ayeeyey u tahay marka maamada ayeeyo waxay igu tiri maamadii walaal waa joogtaa gurigay fadhidaa iyadana inay dhimatay aan baka baqayaaba gurigay ku jirtaayo ma kacdo jilbaha laga galay laakiin halkaasay guriga iska fadhidaa gurigii baan ugu galay bay tiri marka guriga haddaan ugu galay maamadii waa salaamayoo seetahay ma fiican tahay alxamdulillah sheekadii baan weydiiyey marka way ii sharaxday aad bay waxay iigu sharaxday sida wax u dhaceen iyo ninkan inuu dhowr sano sii maqan yahay inuu qaxootiyada joogay muddo in laga qaaday arrin noocaasa bay ii sheegtay inay hubaal tahay odaygii bay tiri baan raadshay iyo wiilkii walaalihii wiilashii walaalaha ahaa niman cunsuriyad aada uga buuxdo oo qaab qabiil macnaha waa iska taqaalinin soomaali qabiil qabiil ahaanba isu necab yihiin kuwo halkaa jooga oo qolyahaasaysan weligood wax u dhimin oo iska necab weeye haddana marka waxay tiri nimankii waa la hadlayo lambarkiisa ma haynay dhehen ninkaas waa nin xun waa nin aan wanaagsanayn wuuna gooyey dadka dabadda jiraa dadkooda waxbay taraan annaga waxna ma taro waa kan sheeko noocaasa oo tiro badan buu macnaha aad iyo aad ba iigu akhriyeen magaaladii meelba waa ka laabtay wax bini aadana oo wax iiga sheega waa waayeed oo iska soo laabtayd anoo aan caruurtaydiin ahayn maamadii runta ugu dhoweydna ay dhimatay oo aan xaqiiqsaday deriskiina ka xaqiijiyey oo iska soo tegey bay tiri marka waxaan tegey meeshay dibaanimi waxay tiri iska samray nin baan guursaday ganacsigaygii baa ilaahay ii barakeeyey waa iska shaqaystaa maqaaxideedii shaaha waa ii bulaashay waa shaqaystay meel kalaan furtay boos baan anigu waa ladnahay nin baan guursanay nin baan isguursanay ninkii markaan isguursanay laba caruuraan dhalay qalbigu ima fadhiyo qalbigu waa imaqan yahay nus baa imaqan gabadhii waa joogtaa iyadoo wacalamooda
oo aan aabaheed idina garanayn dadkii dee waagaa yaqaanay mooyaane aan cid kale garanayn ehelkeed aan la garanayn aabaheed uusan la soo hadlayn bay joogtaa ma fahan gabadhaydii yarayd anaa iska haystaa ninkii laba caruur aan u dhalay waxay tidhi hooyaday baa intaasaa ugu dhigay labada caruur ahayd baan idhi taw saan usoo socday baan waxaan imay bay tidhi magaaladii baan isa soo taagay magaaladii waa sidii shalay ay ahayd ninkii markaas guri dabaq suga ah buu magaalada ka dhisanaya oo shub la saaray oo dabaq kale in la saaro u diyaarsan buu magaalada ka dhisanaya ma ogi waxba kama warqabo bay tiri aniga ninkan ilaahay baa xaalkiisa og anigu wax allaale iyo wax aan ka ogahay ma jirto magaaladii haddaan ku wareegay oo meel walba maray oo wax wax ii sheegay aysan jirin oo lambarkiis ma hayna ay leeyihiin warka aan helayna uu yahay gurigan isagaa loo dhisayaa odaygii baan la hadlay waladeer miyaadan muslim lahay waladeer miyaadan bini aadanahay gurigan dabaqa ah isagaaba gacanta loogu hayaa oo loo dhisayaa see dabaq loogu dhisayaa see mas-uul ugaga tahay anigu waxba kama rabo caruurtaydii ha ila hadal siiyo odaygu wuxuu taagan yahay nag may ma hayo telefoonkiisa wax waliba iga xaaraan buu taagan yahay dhaar buu marayaa wiilashii waa la mid ilaahii weyne ah waaxidaha qalbigayga wuxuu kusoo riday maraan waareeray oo bay tiri gebigayguba nooc kale noqday oo laakiin dee bay tiri qaab inaan iska noqdona aan rabo meel aan ka noqdona aanan joogin wax allaale iyo waxaan sameeyo aan garan lahay oo nooc min alwaali aan ku sugnahay dadkii magaaladuna ay leeyihiin oo ku leeyihiin walaalahaa allamayalihiin allamaye war gabadha barooranaysa ilmaheedii la hadal siiya la leeyahay oo ay leeyihiin ma anagu ma hayno dee hoosna kolba dee anigu markaan joogona ma haynay leeyihiin dadkana waxay ku yidhaahdaan nagala taga ninkaas ilmihiisa iyo dhul gaalaad buu joogaa tashuusha kaga furanina sheeko noocaas bay dadka ku akhriyayaan oo dadka ku leeyihiin ilaahay weynaha waaxidaha niyadeedu wuxuu kusoo riday oday wadaada oo miskiin ah oo nin iska sheikh ah oo dadka masaajidda qalbigooda ku xiran yahay iska ah oo ahluddiin ah oo adeer u ahaa baan xusuusay markaasaan waxaan is iri allayli allayli maanta kaa wax kaaga dhow wax kaaga dhow ma jiraan allayli allayli kaa bal ku tijaabi oo kaa u waxay tiri odaygii oo gurigayga imaan jiray waagii hore oo ma garanaysaayey inta dadka guriga inta yimaadaan qur-aan buu nagu akhrin jiray bay tiri aniga ilmaha ma garanaysaa aniguna waxaan ahaa bay tiri dadka maartay aadka waxshoodka badan odayga bay tiri si fiican isumaanu fahmin isna nin wadaado oo aan dadka si fiican u dhexgelin buu ahaa laakiin bay tiri waa nimaan garanaya isna i garanaya orod baan isku tahay odaygii baanu tegey bay tiri wadaadka garcase ayaanu tegey odaygii garcase ahaa ayaanu tegey garcase meeshii baan ku ooyey adeerow garcasow adeerow saasaa lay galay ilmahaygii ma hayo reerkaana qof diin qof ilaahay ka cabsanaya oo diin ma garanaysaayey xoogaa loogu soo dhawaan karo adaa ku jira adeerow adeerow ilmahaygii waxay tiri waa ooyey duuf iyo ohin baan isku daray naa maandhay aamus naa aamus waa i aamusin waayo oday waxaan idhi ninka dabaqa dhisanaya oo magaalada o dhan laga og yahay oo aabbihii iyo walaalihii baabuurta u gaday
oo ay saa u wada ganacsanayaan ilaa reerku waa reerkan ogaaye shalay baa waxay iga dhaadhicinayaan hebel lama hadallo. Aniguna hebel ma rabo ilmahaygii hooyaan hayo beerka ay maqan inaan hal mar halow inaan idhaahdo baan rabaa. Waxaad la ogeysaa ma intaas ahaa? Anaa kula hadal siinayaba. Ballan baan kaa qaaday aams. Ha ooyin aams. Waa yahay odaygii buu u tegey dhalay wiilka aniga wax beri galabi inuu yiri odaygii buu u tegey lambarkii buu yiri wiilka isii wiilka adeerka u ahaa lambarkiisa isii. Lambarkii buu kasoo dafay. Waxay tiri galoonimadi baanu imi mobeelkuu lacag ka buuxsaday lambarkii uu soo qaatay uu gacanta ku haystay halkaas ayuu lambarkii odayku ku wacay. Adeer seed tahay samicadda u furan waa maqlaya seed tahay adeer ma fiican tahay alxamdulilah caruurtii ka war. Adeer caruurtii waa fiican yihiin alxamdulilah kuwii hore iyo kuwii dambe naag buu guursaday oo ilmo u dhashay. Kuwii hore iyo kuwii dambe waa fiican yihiin waa ka alxamdulilah wax maaragtay dhibaato ama qabno. Wuxuu yidhi adeerow waxay ila joogtaa gabadhii caruurtaada waaweyn dhashay muddayna kusoo noqnoqonaysaa meeshan adeerow wax kalena ma rabta bal caruurta xaaladoodii inay ogaato ayay rabtaa. Adeerow waxaan rabaa inaad la hadalsiisid oo gabadhii qancisid waa kuu ducaynaya adeerow horeyna waa kuugu duceeye waa ogtay ducadeeda ku meel martee haddana waa kuu ducaynaya. Wuxuu yidhi adeer ciyaalku maba yaqaaniin af soomaali ingiriis bay ku hadlaan hooyadoodna is affahmi mayaan hadeerna dartaa baan u istaagay saacadaha igu socda baabuur weyn baan wadaa safar ka qaarad ka qaarad maan isaga socdaa ilmaha marka telefoon bay leeyihiin haddaan xataa la hadal siiyo waa qof English ku hadlaya mana yaqaanaan waxay noqonaysaa anigu markaan laabto oo safarkan ka laabto waxaan ahay nin Soomaaliya ka baxay oo Uganda u socda oo baabuur wato oo kale markaan soo laabto baan la hadal siin doonaa. Meeqaa kugu qaadanaysaa? 7 biri. Haye buu yidhi adeer khayr Allah ku siiyo. 7 biri bay tiri baan sugay oo dhowray. Malaha ninkani waa caruur uu ka dhaadhiciyey hooyadiin waa dhimatay. Oo malaha dhoofkii bay waxay ku mareen hooyadood inay dhimatay asal ahaan buuba u aaminsiiyey in hooyadood dhimatay. Ma calaa hooyadood reerka ay tahay uma sheegin. Oo caruurtu maba taqaan hooyadood waa dhimatay iyaguna dee ciyaal wax raraadiya iyo ma welina waa yaryarii. Waxay tiri gabadhii iska saburay asbuucii baan joogay asbuucii marka joogay ninkii waa yimi wiil yar buu odayga la hadal siiyey anagoo waa la fadhiyaa. Wiilkaa yari aniga wiilkaygii inuu yahay iyo inuu wiil kale ahaa ma kala garan karo. Markaas wuxuu odayga ugu sheekeynayay waa wiilkii laakiin caruurtu waa caruur ugu sheekeeyey hooyadiin waa dhimatayo waa ilmo kale oo uu soo afgashaday oo uu keensaday meesha buu ahaa ilmihii. Ilmihiina wax kale ma orane ingiriis buu ku hadlay kadibna la hadli maayo. Waxay tiri ingiriiskiisa waan fahmayaa in uu leeyahay ma doonayo inaan la hadlo ma doonayo inaan la hadlo kadibna albaabka uu qabka siiyey. Waxay tiri waan ooyey
va ooyay aad baan u ooyay aad iyo aad. Markaas kama warhayo ninkaasi wiilkaa yari inuu kaygii yahay inuu mid kale yahay, kama warhayo bay tiri. Iska soo tegey bay tiri. Anigaa la hadlay bay tiri isagii. Waa salaamay, salaam kadib waxaan ku iri walaalow wax kale ma rabo, inaa caruurtii la xiriiraan rabaa. Ingiriiski hadda inuu leeyahay maaragtay lama hadli karo, ma raba inaan la hadlo, waa fahmayaa. Ingiriiskan waxuun baan ka aqaanaa, insha allahu tacaala waxaan yeelayaa inaan bal la hadlaan isku dayay lambarkooda isii haya anaa kuu qoraya buu. Kadibna telefoonkii buu dansaday. Odaygii adeeraha baa ku celceliyey bay tiri. Cajil baa qabanaya, cajil baa maalinkii labaad sidiisi lamidaba ninkii khalaas telefoonku waa naga dansaday. Waxay tiri way iska tegey, deegaamadeedi baan ku noqday, laakiin markaa telefoonaan hayaayo odaygii adeerka ahaa baan wacayaa, dadkii kale oo xaafadda deriska ahaa baan wacayaa, islaantii aan isku haybta ahayn iyo gabadheedii, warar badan. Ninkii guri weyn oo macnaha dabaq suga ah buu bilaabay oo dhisanayaa baa la isoo sheegay. Aabihii waa joogaa, walaalihii, dadkii oo dhan wax kasta waa sameeyey bay tiri. Si kastaba ha yeelay, odaygii adeerka ahaa ba igu rajo dhow. Odaygiina wuxuu yidhi kaa habaar baan ku ogahay, Monday caloosha xiro, dad iyo duunyaba nin lehbay u daaqaan, caruurtaas markii ay caqlisadaan oo waaweynaadaan iyagaa kuu imaan doona. Ninkaasi af cad oo aan laablaab lahayn buu wuxuu igu yiri ma doonayo inaan la hadal siiyo, adeerow iga tag. Waa ku xanaaqay buu yiri, waa habaaray, habaar buuna qabaaye, iska daa, Monday ilmahaasi way kuu imaan doonaan. Waxay tiri waa iska joogay muddo. Waxaan markaa anigu bay tiri waa guursaday, nin baan guursaday bay tiri, laba ilmood oo dhammaan dhalay, gabadhaydii yarayd afar jeer baan magaalada ku soo laabtay, afartii jeer mar ka mid ah baan waday. Waxay tiri markaas afartaa jeer markii ka mid ahaa oo markii ugu dambeysay maaha, markii ka horreeyey, yaa allah yaa tiiq baan kula baxsaday, waa la fakaday gabadha inay igala haraan bay rabeen, waa la dhuuntay bay tiri. Markii dambe aan imaanayeyna gabadha waa ka soo tegey. Calaa kulli xaal, laba caruuroo dhammaan dhalay bay tiri, waa dambe ayaa waxa ii timi bay tiri gabar. Gabadhii waxay igu tiri, walaalay heblaaye, waxa ku rabta walaashay heblaaye oo Mareykanka degan ayaa ku rabta, telefoonkaaga, lambarkaaga ma garanaysaa, isii aan u qore, lambarkaygii baan u qoray bay tiri. Gabadhi way soo wacday, waxay tiri nahaade, walaalay ninkii noocaas ahaa oo magacaas lahaa oo ku qabay baanu waxaan wada degannahay magaalo, baanu wada degannahay, ninkaygiina aad saaxiib u yihi, waana dad ceesho milixa, meel bayna ka wada shaqeeyaan. Ninkii caruurtan waaweyn oo labada wiil iyo gabadha oo waaweyn, walaalay ma caruurtaadiiba, mise ninku dhowr naagoodna halkan ilmo kale noonooc uu dhalaye, waa ilmo kale. Qiyaas markaan eego caruurtii waagaas inay yihiin baan u malaynayaa. Gabadhii waxay tiri, walaalay waa ilmahaygii, walaalay ma nooli, walaalay ma aragta, haa bay tiri. Allah walaalay ila hadal si. Gabadhii waxay tiri anaa kula hadal siin doona, gabadha yarta ah oo caruurta ugu yar bay waxay saaxiib yihiin gabadhaani gabaray dhashay, iyagoo isla socda bay aragtay. Waxay tiri heblaayo, soo ina hebel matiidaha, hooyadaa magaceed, hooyadii heblaaya la dhihi jiray,
هويدا ميداي هويدي وادمت هويدا هبلاي محل لو دريجي عيتر هويدي هبلاي هبل بالا ما قعدي اورني شيغيسا معناها امينه محمد او كلت صراحه امينه محمد او لي شيغيسا امينه محمد محل لو درمت خا ماي كاسان وحكو وحي تري غبدي هويو هويدا وحل لها امينه محمد جامع او كلت صراحه صدح دي مغا magaalada si joogta waa qabiilka noocaas waka hooyada inay kula hadashay rabtaa saas wey ilmuhu waa ilma iska say wallahi af soomaaligu aad ugu yar yahay boqolkiiba boqol waxay tiri saasay inta ii fiirisay ba iga shakiday aniga hooyaday waa dhimatay bay tiri waana iska tagtay waxay tiri ninkii markaasaan waxaan aaminay gabadhu waxay tiri waxaan aaminay sheekadaas imashada in uu ninkani ka dhaadhiciyay ilmaha gabadhii yaraydna halkii jaanisaan ku helay waxay ugu tiri aniga hooyaday waa dhimatay hooyada aashaysa halkaa joogta ma aha hooyaday anigana hooyaday maba aha halkaas ee waa magaalo Hiblaayo hooyaday aabahay isku reer weeye gabadhii intii bay gabadhii u sheegtay waxay tiri intii bay ii sheegtay bay tiri aamino baynu u bixinaynaa gabadha aamino wuu iska ooyday marka aad bay u ooyday walaalay wiilash walaalay wiilashaa waaweyn walaalay wiilashaa wax kala garanaya walaal wiilasha ii raad gabadhii marka waxay la hadashay waa gabadhii Mareykanka deganayda ninkeedii waxay ku tiri hebel ninkaa hebel ah gabar inay hebel hebela oo ina adeerteenoo saas iyo saasa oo inay hebel hebel buu qabay saddex caruur ay u dhashay caruurtii waa jooga caruurtiina wuxuu ugu sheekeeyey waa dhimatay hooyadiin gabadhii yarayd baan arkay oo saasay igu tiri bal isaga weydii waa rago waa taraag bay wada wadaan oo meel bay isugu yimaadeen oo waa sheekaysteen ninkii hadday wada sheekaysteen ninkii wuxuu u sheegay xaaladii maalinkuu ninkaasi u sheegay isla asbuuc gudihii waaba wareegayba Minneapolis iyo aaggaasu deganaa waaba guuray wuxuu u guuray Ohio ilmihiisii waaba la guurayba buf